kuso dhowaada warrarkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida mediya xoga xasaasi ayaan kula wadaagayaa fadland ala joog maxkamadda gobolka banaadir oo ugu dambayntii dil toogashaha ku xukuntay ninkii xaaskiisa uur la gubay sayid cali isla markaasina reerkiisa ayaa afka soo furtay waxay yidhaahdeen yeelimayno mana akbalayno dil toogasho ah waana cadaalad wiilkayna cadaalad ayaan u raadinaynaa marnabo akbalimayno aan ku horreya maxkamadda gobolka banaadir ayaa goordhoweyd oo maanta ahy soo gabagabaysay kiiska ka dhanka ah sayida macalin daa'uud oo ku eedaysanaa inuu gubay xaaskiisa luul cabdicasiis oo uurlaheyd waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii luul kiiskaani oo aad loo sugayey ummadda soomaaliyeedna ay aad u sugayeen ayaa maxkamadda horay waxay ugu soo yeelatay laba fadhi oo dood adag ah waxaana la horgeeyey markhaatiyaal ay ka mid ahaayeen caruurtii marxuumadda allah u naxariistee waxaa kale oo ay horay maxkamadda u dhegaysatay islamarkaasina su'aalo ay weyddiisay eedaysana sayid cali macalin daa'uud oo ku dooday inuu maseersanaa xilligii uu falkaasi geysanayay xaaskayga waan jeclahay waxaana dhex maray muran xooggan waxa ay igu tirhi nin kale ayaan guursanayaa iska kayfur annan waan ka xanaaqay naafto ayaan soo gatay waana ku gubay qol alaabta taalay ayada ayaana gashay debka laakiin in aan badbaadiyo ayaan isku dayay ayuu ku dooday dembiilahaasi ninkaani ayaa ugu dambayntii lagu xukumay dil toogasho ah maxkamadda gobolka banaadir wixai sayid cali ku xukumtay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum madluul cabdicasiis maxamed ayuu ka dhawaajiyey gudoomiyaha

maalmihii lasoo dhaafay waxaana la, so la fahamsan yahay in xukunka maxkamadda ay soo dadejisay sida ay dhacdadaani uga fal celiyeen shacabka soomaaliyeed Ma maadaama ay ahayd mid ugub ah oo fajaciso ku noqotay reer muqdisho iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed islamar ahaantaana dad badan ay da ka xanaaqeen si kastaba ha ahaatee dil toogasho ahi ayaa lagu xukumay geesta kale ehelada sayid cali oo ku gacan seeray xukunka iyo tallaabooyinkii ay qaaday maxkamadda ehelada sayid cali macalin daa'uud oo maanta ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ahay oo khisaastii luul cabdicasiis ayaa warbaahinta la hadlay iyaga oo ku gacan seeray xukunka ay maxkamadda gobolka banaadir maanta ku ridday wiilkooda waxay sheegeen in xukunka uusan u dhicin hanaan cadaalad ah islamarkaasina ay raacfaan ka qaadan doonaan maadaama dhegaysigii dacwadda aan lagu dabaqin xukunka sidaa ay sheegeen sababaha aan ugu qanacsanayn wixii la soo maray inta dacwadda socotay waxba lagama qiimayn wiilka kiraal laga hayo lama sheegin markhaatina lama sheegin maadaama dadka islaam yahay qof marka la dilayo shareecada islaamka loo bandhigaa dilkiisa waa qalad in wax shareecada islaamka ka baxsan ayuu yidhi mid ka mid ahay ehelada sayid islamarkaasina ahaa walaalkiis waxa uu yidhi yeeli mayno mana aqbalayno in wiilkeyna lagu xukumo dastuurka islamarkaasina markhaatiyaal iyo khiraal saxa aan lahaynin xukunkaasi maanta sayid cali lagu riday wax khuseeya ma ahan oo aan soo dhoweynayno ma ahan intii dacwadaasi socotay waa arkaynay waxyaaluhu sida ay u dhaceen sidii aan ugu hadalnay iyo cadaaladdarradii aan sheegaynay maanta ayay dhacday ayuu yidhi mid kale sidoo kale waxay eedayn culus u jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir oo maanta ku dhawaaqay xukunka sayid cali oo ah dil toogasho ahy oo ay sheegeen inuu hareer maray markhaatiyaashii iyo khiraalladiisayid wuxuu ku xukumay wax isaga jeebkiisa ah wax isaga jeebkiisa ahna xukun ma noqon doono oo meeshaan waa garsoorka dalka ra'yi ninkama socdo racfaan ayaan qaadanaynaa ilaa dalka meesha ugu sarraysa maxkamadda ayaa soconaysa ayay yidhaahdeen ehelada sayid cali ayaa sidoo kale ku dooday in wiilkooda loo hayn caddayn sax ah oo dil lagu xukumo islamarkaasina maanta lagu xukumay mala awaal sida ay hadalkuu dhigeen mala'awaal dhiigga bini'aadamka wuu kiimeeyaa oo laguma dilo annaga hawshaasi kuma jirno waana daba socon doonnaa ilaa meesha ay ku dhammaato ayay tidhi mid ka mid ahay ehelada sayid cali oo la hadashay warbaahinta kadib xukunkii maxkamadda gobolka banaadir ehelada sayidda ayaa horay sidan oo kale warbaahinta ugu soo muuqday iyagoo ka cabanaya in cadaalad darro lagula kacay iyaga oo markaasi saluug ka muujiyey markhaatiyaasha la horgeeya maxkamadda iyagoo qaarkood ku dooday ilmo aan qaangaar ahayn in maxkamadda la keenay si kastaba ha ahaatee محكمة دا قبل كبنادر ايا ما تا حكم توغا شاقه يكرر سيد علي معلن داود او مال مهي اي دقايسي دعوة ديسا او انو حاسكيسا لول عبد عسيس gudoomiyaha maxkamadda ayaa sidoo kale ku soo daray in qolka uu debka ku gubay oo afkiisa ku qirtay waxaa laga helay teleefanada marxuumadda xilli dambane qof iyo taleefankiisa ay kala dheereen sidaas awgeed ay tahay gabadha la gubay in qolkaasi lagu gubay islamarkaasina guddoomiyaha waxa uu sheegay in khiraalkaasi asiga uu caddeeyey qaarkood maadaama uu shidaal soo gatay qolkiina uo ku gubay sidaas ayuuna dil toogasho ahay ku xukumay eheladii ayaa si weyn u qaylinaya markii maxkamadda ay ku dhawaaqday ehelada marxuumad luul allah u naxariiste aad ayay u farxeen halka kuwii kale qaylo iyo murun ay soo jeediyeen si kastaba ha ahaatee waxaa la sugayaa in ta tiirka laga geynayo sidaas ayayna ku dhammaanaysaa cadaaladii loo raadinayey luul cabdicasiis allah unaxariiste fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida di maanta waxaa maxkamadii ugu dambaysa la soo taagaya eedaysane dembiile dilaa ninkii xaaskiisa dilay gubay isla markaasine maxkamadda dhexdeeda ku inkiray sayid cali ayaa maanta markii ugu dambaysa la soo taagaya ummada soomaaliyeed ayaa ka war sugaysa siday u dhacayso maxkamadda sayid cali macalin daa'uud oo loo haysta inuu dilay xaaskiisa uur leh isla markaasina nolosha oo ku gubay ayaa ilaa iyo hadda frinjeerka ku jirto markii saddexaad ayaa maanta la soo taagayaa maxkamadda ummadda soomaaliyeed oo malaayiin ah ayaa dhegta ay u taagan tahay isla markaasina waxa ay sugayaan oo keliya ayaa ah in dil toogasho lagu xukumo amaba la deldelo isla markaasina la soo gebagabeeyo eedaysanaha reerkiisa ayaa maalin dhaweed albaabka hore lagu xayiray isla markaasina bannaanbaxyo ayay halkaasi ka dhigeen sidoo kale beesha uu ka dhashay ka mid ah belweynta habargidir ayaa aad u soo hanjabtay islamarkaasina odayaal waaweyn iyo culummo iyo haween ayay soo bannaan bixiyeen islamarkaasina waxa ay sheegeen inay wiilkooda cadaalad u rabaan hase ahaatee maanta lix saac duhurnimo ayay maxkamadda bilaabanaysaa islamarkaasina guddoomiyaha maxkamadda master saalax cali ayaa afkiisa laga sugayaa in uu ku dhawaaqo qaabkii loo xukumi lahaa dad badan ayaa waxa ay leeyihiin ninkaani waa in la dilaa isla markaasina dab lagu dilaa sido ugalay xaaskiisi oo xaamilo ah si kastaba ha ahaatee maanta waxaa la filayaa in ummadda soomaaliyeed nieddi loo qaboojiyo malaayiin qofood oo soomaali ah ayaa fiirsanaysay maxkamaddii u dambaysay islamarkaasina asiga ayaa afkiisa ku qirtay in uu caag qaatay isla markaasina shidaal uu soo iibsaday kuna gubay guriga taas ayaa boqolkiiba sagaashan iyo sagaal markhaati u ah halka markhaatiyaashii kale ay intooda badan dhaarteen isla markaasina waxay arkeen ay sheegeen halkaasina ay ku caddahay markhaatiyaasha in loo helay si kastaba ha ahaatee qareennada difaacaya eedaysana sayid ayaa laga war sugayaa ayagana waxa ay soo bandhigaan maadaama ay tahay fadhigii ugu dambaysay ama go'aankii ugu dambeeyey sayid cali ayaa sheegay in marka hore uu qol ka mid aha gurigaasi gubay isla markaasina qolkii kale markii uu galay oo yidhi xaaska ka soo bax qolkan ayaa gubaya hal daqiiqa kabacdina waxa uu sheegay in aan arkay xaaskii oo qolkii aan gubay ku rafanaysa amaba ku cabaadaysa isla markaasina waan dimiye ayuu yidhi taasi ayaa ummadda soomaaliyeedba intooda badan ama maxkamadda iyo dhegaystayaasha waxay sheegeen in markhaati kaleba loo baahnayn maadaama afkiisa uu ku qirtay in uu gurigaasi dab ku dhejiyey shidaal uu ku qabtay maanta waa maalintii ugu dambaysay ee tiirka lagu soo taagi lahaa amaba la dhihi lahaa xabsi ayaa la gelaysaa

halka malaayiin qofood oo soomaali ah ay dhegta u taagayaan in ninkani ciqaab culus la marsiiyo maadaama ay jiraan dad badan oo xaasaskooda dila amaba waxyeelo xoogan gaarsiiya waddadaasina ay sugayso qaabkii loo dili lahaa dad badan ayaa dhagta u taagan qaabkii loo toogan lahaa amaba lasoo dadejin lahaa si kastaba ha ahaatee lix saac duhurnimo ayay baraha bulshada lif ka soo galaysaa malaayiin qofood oo soomaali ah ayaa daawanaya qaabka loo xukumayo maalin dhoweed reerka oo ka dhashay ayaa albaabka hore ee maxkamada lagu celi isla markaasina bannaanbaxyo ayay dhigeen sidoo kale odayaal aad u fara badan gudaha magaalada muqdisho iyo cadaado ku sugan ayaa warbaahinta soo marsiiya digniino ayagoo sheegaya in wiilkooda uu u baahan yahay cadaalad isla markaasina laga dareemayay in ay u hanjabayaan maxkamadda si kastaba ha ahaatee odayaashii markii ay soo hadleen ummadda soomaaliyeed ayaa la yaabtay odayaal waaweyn oo qabiil ahaan ku difaacaya wiilkaani eedaysanaha ah islamarkaasina xaaskiisa gubay asigaba u qirtay in guriga uu debka ku dhajiyey gabadhaasina ay debkaasi u dhimatay oo xaamilo ah waa qofkii ugu dheeray oo soomaali ah oo frijeer ku jira asigoo mayd ah allaha unaxariiste ilmihii ayuu aguun ka dhigay ilmihii ayaa maxkamada la keenay waxa ayna sheegeen waxay arkayeen cunugii ugu yaraa ayaa waxaa la yidhi hooyada yaa gubay markaas ayuu yidhi adeer sayid ayaa gubay si kastaba ha ahaatee ilmahaasi mustaqbal ayay u baahan yihiin halka qabiilkii uu ka soo jeeday oo reer xaaji saleybaan habargidir ah ay u hanjabayeen maxkamadda ayagoo dhahaya maxkamadda dhinacayee u janjeertaa oo waxay garab siinaysaa luul allah u naxariiste ummadda soomaaliyeed oo aad u qiiraysan isla markaasina murugaysan kana murugaysan gabadhaasi halka bil ka badan frijeerka ku jirto ayaa maanta waxay dhagta u taagayaan amaba indhaha ay ku hayn doonaan qaabka uu maxkamada guddoomiye saalax oo u soo tebin doono isla markaasina xukunkiisa wuxuu ka dhigi doono boqolkiiba boqol soomaalida waxa ay ku kalsoon yihiin in maxkamaddu ay soo gebagabayso is-dabawareeg badanna aysan jirin ninkaasina ay dil toogashaa ku xukunto هذا هو حي كل أي واحد لو جوه كم فرين حاس رب هذا قانا أدع عينا ولا شيء الله أن حريسته مرح الدين كاس محكمة إيه كل واحد جو أنكيسة دل تواجشان من جوه كم جبت داسي خبر دانا أو من كاس أه ولا شا إنه إلهي أن حريسته المهاسنة إنه إلهي برباريو نين كان أو عدالة مرا دعيسته أجو هذا